بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan soo dhaweynayaa walaalaha Turkiga ah, safiirka iyo saraakiisha sharafta badan ee ciidanka badda ee Turkiya ee markabkan soo hogaamiyay ilaa uu ka yimaado dekedda magaalada Muqdisho. Sida wasiirku u sheegay, maanta waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay miro dhal u noqday, hawshiisiina ay bilaabatay. inkasta oo heshiiskaas dhaqangelintiisa wax badan oo kamid ay soo socdeen, laakiin de wax la arki karo oo muuqda ma ahayn. wax badan oo kale oo ku saabsan dhaqangelinta iyo qaababka iyo socodsiinta heshiiskaas ayaa socday oo loogu diyaar garoobayay in si buuxda heshiiskaas u dhaqan galo oo aan laablaab iyo guuldarro midna aan lahayn. laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo u sii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyip Erdogan, oo aan leenahay mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay kaaga mahadcelinayaan, adiga iyo shacabka reer Turkiyaba, sida hagar la'aanta ah, walaalnimada ah ee aad u garab taagan tihiin mar kasta oo dadkan iyo dalkani duruufo adag ay soo wajahaan. sidaasna waxaad ku kasbateen ma aha saaxiibo, waxaad ku kasbateen walaalo muddo kooban oo taariikhda dhexe ah xoogaa aad isweydeen, laakiin taariikh hore oo fog oo aad iyo aad xusid u mudanna aan wada lahayn. haddana ilaahay idankiis ay halkaasi ka sii ambaqaadi doonto, oo aad adigu u tahay odagii sababay in taariikhdaasi qadiimkeedu hore la soo celiyo, walaaltinimadaas hore ee boorku fuule boorka laga jafo, dibna muxuu ahay aan isugu soo noqon. maanta waa maalin kale oo weyn. waxaan hambalyaynaynaa shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaan reer Turkiya oo ah maalintii xorriyaddooda, maalintii maxaanku idhaha sharaftooda iyo karaamadooda ay la soo noqdeen, sida hadda halkan looga sheegay, taariikhdan aan ku ogeyn. waxaan sidoo kale bogaadinayaa maalinta carruurta adduunka iyo maalinta carruurta Turkiya. dabcan waana maalinta carruurta Soomaaliya haddii aan la yidhaahdo. mudane Mustafa Kemal Atatürk oo ah aabbihii jamhuuriyadda Turkiya, waxay ahayd fikir uu keenay, socdayna oo dhaqan galay. waxa uu keenay jamhuuriyadda Turkiya uu keenay, waana dhaqan gashay, waa taa 100 sano u dabaaldegaysay sanadkii la soo dhaafay. waxaan leeyahay marka walaalaha Turkiga, dad maanta inta Turkida ah ee dalkan joogta, caalamku dalkan waa u soo wada gurmaday, kaalmo badan iyo wanaag badanna adduunyada waa ka geysatay, waanu u mahadcelinaynaa. dad badan ayaana naftooda ku waayey ayaga oo dalka Soomaaliya kaalmaynayo, oo qaarado kala duwan iyo wadamo kala duwan ka yimiday. dhammaantood ka abaaldhicmayna waa u mahadcelinaynaa. waxaan rabaa si gaara inaan u xuso walaalihii dhowaan Turkiga ahaa ee ayagoo samafal qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo baahan u samafalayo nimankan cadowga ah ee argagixisadu ay dileen. waa ka tacsiyeynay, waana ka tacsiyeynaynaa, waana xusaynaa mar kasta walaalahaasi iyo kuwii ka sii horreeyey oo sidoo kale ku geeriyooday ayagoo dadka Soomaaliyeed u samafalaya oo maxaanku idhahdaa garab taagay. waxaan leenahay ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. ummadda Soomaaliyeedna taariikhdeeda waa idinku xusaysaa, waana idinkaga abaalhaysaa. intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya, iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayna ficil ah. maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqaynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turki ah. dhaqaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga.
Soomaaliya xarumaha ugu sii casrisan oo maalin walba sii kordhaya ee caafimaadka ka shaqeeyo ayaa laga furay dhawaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha open heart surgery waxa la yiraahdo lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan waxaa sidoo kale dhawaan ayadana la furi doonaa xarun kale oo ayadana lagu daaweeyo kansarka waa fursado aanay dad badan oo na kaalmeynay aanay noo hayn ama aanayna siinin waa ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa arintaasi arin maxaan ku yiraahdaa siyaasad ama NGO nimo ama looga dan leeyahay ma annaga Soomaali haddaan nahay iyo shacabka Turkiya waxaa naga dhaxeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn waxaa naga dhaxeeyo walaalnimo waxaa naga dhaxeeyo maxaan ku yiraahdaa caqiida waxaa naga dhaxeeyo dhaqan suuban waxaa naga dhaxeeyo taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirtay sidaas daraadeed annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo qadarin u hayno haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmeynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo kaligood ah maalmahaasi way soo socdaan waana soo dhow yihiin intii horena waa ka dhow yihiin inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeena inaan kaligan ku filnaano aan gaari doono soo dhaweeyay oo waqtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheer oo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyay propagandada dacaayadaha wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga sameynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhawaan ee bishii February sanadkan aan galnay dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan waa dad maxaan ku yiraahdaa noo diidan inaan hor u socono waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno waa dad diidan inaan soo ceshano sharafteennii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshano waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego waxaasoo dhan ma suurto galayaan dawlad haddaanan helin dawladna waxay leedahay asaasiyaad la yaqaanay leedahay ciidan ay leedahay dawlad si ay u jirto dastuur ay leedahay dawladi siday u jirto qawaaniin hagta howlaheeda ayay leedahay dawladi siday u jirto hay-ado ama institutions ayay leedahay dawladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto intiba gacantaan ku jirnaa dacaayadaha maxaanku propagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shakhsiyadaynaayo la qabiilaynaayo la goboleynaayo waxaasoo dhan waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqeynayo waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye dad badani Soomaalidu waxay ku maamaadaa caruurtu habeenkii cabsadaan waayeelkuna maalintii dad badanaa stageka caruurta joogo oo weli markaan dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayay ee khilaafka ka soo shaqaynayay ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayay maanta waxay cod la yihiin nabadda horumarka dawladnimada soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan u soo haranayno nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayno hore aan ugu sii socono intaasay ka baqayaan waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin colaadda ku dhiiri jiray dadka Soomaaliyeed horay u soo colaadiyey xabada ku soo riday dagaal u soo sameeyey la yaqaan maanta waxay ka baqayaan nabadda waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed tashwiishka iyo dacaayadaha maxaa ku raadayay ka dhagool ka ahaada dalkani waa dhaqaaqay waa socdaa dhinaca nabadda dhinaca dawladnimada
dhinaca dimuqraadiyadda dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto nagu kaalmayso nagu garab istaagto diyaar u ah waa kaashanaynaa cidday doonto ahaatee laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon ku sii nagaano oo aanan hore u soconin qofkas niyadda ka jecel midka kelmadiisu ay tafsiirkaas yeelan karto midka maxaan ku idhahdaa cadow kalkaalka ee cadowgeena ee muxuu ahay kaalmaynayo midka maxaan ku idhahdaa xorriyadeenni iyo dowladnimadeenni iyo karaamadeenni iyo sharafkeenni cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee maxaan ku idhahdaa codka u noqonaya midka argagixisada iyo maxaan ku idhahdaa kuwa dadkeena waxayna dib u dhaqan waa waxa aan ka soo horjeedno waa waxa aan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela cabsidane waa waxa meesha lagu hayee aan ka gudubno dalkan lama dhici karo lama boobi karo qof iskama qabsan karo dictator ma soo noqon karo muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan horaan u ballanqaadku waa ku taaganahay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ayagu ay u dhibteen talada mooyaan qof kale inaanu xukumin meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarreyso oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah qofna inaanu fariisanin dadka Soomaaliyeed noo fariisa aanay dhihin waa iska joogayaa waa iska maxaan ku idhaha magacaysanaya waqtigaan dib u jiidaya qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in maxaan ku idhahdaa waqtiga uu sii dheeraad iyo wax lamida kuwa mas-uuliyiinta ee maanta jooga allah ka shaafiyaan leenahay muxuu ahay kuwa soo socdane haka maantoobaan dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo duruufuhu intaan degdegno ku fimayno waxaan la tacaalaynaa duruufaha waayaha iyo amrul waaqica jira xaqiiqada dhulka ka jirta la macaamilayna siyaasadda waa tii lagu macneeyey waa fanul mumkin waxa la yiri the art of possibilities waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro waxaan suurtagal wax qurxoon laakiin maanta aan suurtagal ahayn wanaagna aanu ku jirin suurtagal mahmahdii waxaan kusoo gabagabanayaa warkayga mahmahdii ama xikmaddii Soomaalida ahayd maxaasan يعني maxaa qurxoon maxaa suuraaba ka roon waxa suuraaba aan sameeyno waxsan ayaga imaan doona waan gaarina aad iyo aad ayaa maasantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.